assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal kusoo dhawaada warka somnews t v, warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah xasanka ayo. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa gaaray magaalada dooxa ee xarunta dalka qatar. Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay. madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi ayaa kulan kula qaatay magaalada hargeysa ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya. madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi ayaa xariga ka jaray qaba cusub oo lagu soo kordhiyey wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee somaliland. ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka soomaaliya ayaa al-shabaab waxa ay kala wareegeen deegaano ka tirsan gobolka hiiraan. in ka badan 300 oo qoys oo qayb ka qoysaska danta yar ee ku nool degmada hodan ee gobolka banaadir ayaa ururka iskaashiga islaamka waxa ay gaarsiiyeen deeqo kala duwan oo ay ugu talagaleen inay ku soomaan bisha barakeysan ee ramadaan. golaha abwaanada somaliland ayaa madaxda somaliland waxa ay ugu baaqeen in ay gacanta ku soo dhigaan ciddii ka dambeysay dagaalada soo noqnoqday ee ka ogan deegaanka ceel afweyn ee gobolka sanaag. sidoo kale intaanu ku guda jirno xilitaminteenna wareed waxaaad daawan doontaan warbixin aanu idinkaga diyaarinay barakacyaasha ku nool magaalada jowhar ee xarunta maamulka hirshabeelle waa sidee xaaladooda nololeed. tartan qur-aanka kariimka ayaa dhanka kale lagu soo gabagabeeyey magaalada buuhoodle ee xarunta gobolka cayn. wasiirkii hore ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee somaliland ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxda somaliland inay ka dambeeyaan shaqaaqada ka aloosan deegaanka ceel afweyn. mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda somaliland ee hargeysa ayaa waxa uu sheegay in meel wanaagsan uu marayo xuska 72-aad ee ka soo wareegatay goonisitaaga somaliland. guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada ee somaliland ayaa baaq nabadeed waxay u direen beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka ceel afweyn ee gobolka sanaag. deeq xariir oo ka mid ah dhallinyarada hargeysa ayaa waxa uu shaaciyey inuu u sharaxan yahay golaha deegaanka ee caasimadda hargeysa doorashada la filayo in hargeysa ay ka qabsanto 2019. qodobada kale aan idiin hayna idinna aad daawan doontaan waxaa qaybka nin si qaldan taleefanno badan u wacay oo dalka Maraykanka ku sugan ayaa lagu ganaaxay lacag gaaraysa 120 milyan oo dollar. iyo sidoo kale waxaanu idiin haynaa weerar mindi loo adeegsaday oo ka dhacay magaalada Paris ee xarunta dalka Faransiiska. qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa gaaray magaalada dooxa ee xarunta dalka qatar. safarka madaxweynaha ayaa waxaa ku wehelinaya xubno ka tirsan 2 gole ee dowladda, waxaana kulamo kala duwan ay kula qaadan doonaan magaalada dooxa ee xarunta dalka qatar mas-uuliyiinta dalka qatar. kulamada ayaa looga wada hadli doonaa sidii mashaariicda horumarineed ee dowladda qatar ay ka fulinayso soomaaliya loo xoojin lahaa iyo xiriirka iskaashi ee u dhexeeya 2 dal. mas-uuliyiintan ku sugan magaalada dooxa ee xarunta dalka qatar ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamay in kulamo gooni-gooni ah ay la qaadan doonaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda qatar. dowladda soomaaliya ayaa horey waxay u shaacisay in khilaafka ka dhexeeya wadamada khaliijka ay ka qaadatay inay ka tahay dhexdhexaad, isla markaana dowladda soomaaliya aanay taageeraynin mid ka mid ah dowladaha khaliijka. dhanka kale, haddaanu eegnana shirweynaha qaran ee dib u eegista dastuurka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee muqdisho, waxaana ka qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre, guddoomiyaha aqalka sare iyo xubno kale oo qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka soomaaliya. kulankaasi waxaa inooga qayb galay wariyahayaga cabdiraxmaan maxamed cabdi waabari. warbixintan ayuuna inooga diyaariyey.
حسن علي قير رئيس الوزراء الصومالي يا مانت مجلد مقدس عاصمة دلك وحوك دا فري شروينا قرن أولوجه هل يدي بوجست دستور دلك وحان شركة نسوق بن قابس أي وزارة دستور يرمها فدرال كأي حكومة الصومالية وحان شركة كقي بجلي كسمها مذحوينها أهنا قدوميها برلمان الصومالية محمد مرسل شغاب الرحمن gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi xubna ka socday gudiga la socodka dib u eegista dastuurka wasiir ka kala socday dawladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka wakiil ka socday beesha caalamka iyo marjaraf kala duwan oo shirkan lagu casuumay wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka ee xukuumadda Soomaaliya Abdirahmaan Xoosh Jibriil oo shirkan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in sharaf weyn ay u tahay shir looga hadlayo dib u eegista dastuurka inay ka soo qayb galaan mas'uuliyiinta ay kala duwan isagoona ka hadlay sanadaha ay soo wadeen dastuurka dalka iyo caqabadaha ay wajaheen waxaan soo dhameystirnay 2012 markaas ana wasiirka ahaa laakiin waxaan soo dhameystirnay dastuur qabi ah oo waxyaalo badan ka maqan yihiin sanadii la soo laafay waxa jiray dhalinyaro badan oo dhahay dastuurka mugdiyada ku jira laga saaro سناتر عبدي حسن عوالي قيب ديدا قدوميها لسعود كدبويغيستي هاجاجينتا دستورغا دالكا او شركاني كهالي ايا وحاو كور بحيي لباتوين كالدوان اي صوم مرين انتا دستوركا يكو قد جرين شاقديسا قدقا سوحو صاقبتي و قدقا قلاء شعب كايا بارمان كساقال دوحو صاقبتي دبويغيستا دستوركا و اهد يا اهد وقيمة بدني waxayna soo saareen xulashooyin ka kooban saddex soo jeedin ee dastuurkii ay dib sidii loogu eegi lahaa qaar ka mid ah wasiirada maamul goboleedyada iyo gudoomiyasha baarlamaanka ee shirkan lagu casuumay ayaa waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan shirkan looga hadlayo dib u eegista dastuurka munaasabadan qiimaha badan ee shirweynaha qaran ee daafurka dib u eegista dastuurka aniga oo ku hadlaya magaca golaha wakiilada dawladda Puntland iyo Kaygawa waxaan bogaadinayaa shirweynaha qaran ee dastuurka dib u eegista Soomaaliya kaliya waxaan rabaa inaan ilaado laba qodob kaliya dastuur horta mid aanu haysanay midkan haysano inta aan la gaarin kan kale laftirkiisa aan dabaqno aan ku shaqeyno aan wada ilaalinno intaan ka helayno mid aanu u qodaynay saga qudhiisan si dhab ah u ilaalinno dastuurka qaranka kaasoo runtii muddo badan soo qaatay loona baahan yahay in la dardar geliyo guddiyadii guddiga madaxa banaan iyo guddiga baarlamaanka labadaba iyo guddiyadii kaleeta ee runtii kala shaqeeyay iyo dawladda federaalka madaxweynaha iyo ra'iis wasaarahaba dastuur cadaalad ku dhisan dastuur wada shaqayn ku dhisan dastuur is-ogol ku dhisan dastuur ku dhisan mabaadi'da islaamka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo shirkan idaafuray ayaa waxa uu sheegay in xukuumadiisu ay ka shaqeynayso sidii dastuurka dalka uu noqon lahaa mid dhameystiran isla markaana looga talagelin lahaa bulshada Soomaaliyeed dastuurka waa in la dhameystiraa si loo kobciyo dhaqaalaha dalka dastuurka waa in la dhameystiraa si aan dib ugu yeelgelinno qaranimada dalkeena una diyaarino jiilasha naga dambeeya inay naga gudoomaan Soomaaliyeed ay xaq u lahaayeen waxaan halkan markaa ka cadeynayaa xukuumadeedu waxay ku ballan qaaday inaan bixin doono $3 million oo loogu talagalay dastuurka waxaan hortiina ka ballan qaadayaa inaan bixin doono si loogu dhameystiro ugu dambeyntii waxaa shirka ka hadlay kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya محمد مرسل الشغاب برحمن وحاو الشغي إن مهيمة تهي إن دستور لو سميوه ومد الصومالية دي حلقاني بما يسترك دستور كجمهورية دي فدرالك ومسؤولية أنك سيقارا نوصارا ومركا أن آمنو إن أن دقالحان وعلميهان أن اسكوفي لان ماهي هذه كلمالين والبوحان سوء قرينا ديبو يجيست دستور كجمهورية دي فدرالك أن آمنو إن أن دقالحان إيو aan isku filannahay inaan sameysano dastuurka noo iftiimin lahaa meesha aan u socono oo iftiimin lahaa ubadkan dalnay Cabdiraxmaan Waabri Sub News Muqdisho madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay
halka oo la tilmaamay inuu ka furmi doono shir u dhaxaya madaxda maamul goboleedyada dalka. Mas'uuliyiinta maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada, ayaa horey waxay ugu dhawaaqeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Jubbaland urur ay ku mideysan yihiin. Warkan waxay noo soo diray wariyahayaga Xuseen Maxamed Nuur. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo, iyagoona uu halkaasi ku soo dhaweeyay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, xubno ka tirsan labada gole iyo bulsho weynta ku nool Koonfur Galbeed. Qaybta nasashada ayay ugu warameen warfidyeenka, iyadoona ay ka warbixiyeen madasha labaad ee golaha wadatashiga maamul goboleedyada Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa insha allah shirkan la isugu yimidna shir kheyr qabo oo ummadda Soomaaliyeed iyo maamulada iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay waxalaala wixii danahooda looga shaqeeyo, isna warsado oo una noqdo mid loo aayo oo taariikhda galo oo dadka Soomaaliyeed xaalada hadda lagu jiro gaar ahaan amniga wax badan ka qabto. Annaga dhibaatooyinka ugu badan dhulkan yaallo alxamdulilah ilaahay nabad iyo wuxuna siiyey iyo aaran, laakiin mushkiladana ugu weyn shabaab dhibaatooyin badan ugu hayo. Marka mar haddaan noo timaadeen taladii shabaab lagu ciribtiri lahaa oo kuwa dowladiidka oo rafaadka badan ummadda ku haayo oo tala oo midaysan maamulada iyo dowladda Soomaaliyeed iyo caalamkaba ku midaysan yihiin. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada xildhibaanada, shacabka sida quruxda badan loo soo dhaweeyey oo aan baydhabadeen arki jiray waagi hore sidii wax loo soo dhaweyn jiray, iyo labiskii, inta kale labiska ma yaqaanin laakiin ayagu labiska yaqaanaan. Aad iyo aad baan ugu bognay, aad iyo aad u mahadsan yihiin, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay. Maanta 8 sano ayuu ugu dambeysaan u maleynayaa Baydhabo airborka, markaan magaalada dusheeda soo marinay airborku aad bay isu bedeleen. Magaaladuna waxaan rajaynayaa inay si fiican isusii bedesho iyada lafteedu. Aad baan ugu mahadcelinayaa madaxweyne Shariif iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guud ahaan mas-uuliyiinta labada gole ee maamul goboleed Koonfur Galbeed, shacabka gaar ahaan shacabka reer Baydhabo Janaay. Ilaahay baana mahad iska leh, waqtiga ku soo hagaagno waa waqti. Haddii hawada markaad maraysa arkaysa baarihii falkii oo falhoraadkii oo lagu jiray ayay say u fiican tahay. Kulligood waan uga mahadcelinayaa soo dhaweynta fiican ee inay soo dhaweeyeen. Ilaahay baana mahadda iska leh. Waxaan rajaynayaa shirkan, kulankan aan isugu nimid ma aha mid dhib wada, waa mid faa'iido ah dan Soomaaliyeed. Waxaan aad mudane madaxweyne aan kaaga mahadcelinayaa soo dhaweynta, xamaasadaysan oo niyadsamida ku dhahan tahay oo nala ku soo dhaweeyey weliba iyadoo dhulka raxmadii Ilaahay iyo barwaaqadii ay ka muuqato. Ilaahay ha idiin barakeeyo. Waqtigan oo kaleeto waxaad haysataan barwaaqo aanan fatahaadu la soconoo gabiibahaad haysataan, Ilaahay ha idiin barakeeyo. Waxaa la yidhaahda markaysaan oo kale tahay dadka waxaa ka dhiban keliya nabad iyo cudurko Ilaahay ka badbaadiyo. Labadana maxaa waa cudurkana Allah idinka badbaadiyo. Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay runtii. Waana ka mahadnaqaynaa soo dhaweynta iyo marxabaynta ay ku jirto walaaltinimadu ka muuqato, Soomaalinimadu ka muuqato, wanaagu ka muuqdo. Waan ku faraxsanahay Baydhabo Janaay inaan nimaadno oo saa sheegtay Janaayda Janaa loogu darayo roobsatay magaaratay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay nimaadno saad sheegtay. Anna markaan soo baxay runtii waan sheegay shirkani wuxuu muhiim u yahay dowladnimada Soomaaliyeed, wuxuu muhiim u yahay isu tahaynta iyo federalismka Soomaaliya, wuxuu u yahay dimuqraadiyadda Soomaaliya, wuxuu u yahay nabadaynta iyo adkeynta amniga Soomaaliya oo dhan. Saad sheegtay. Maalinta beri ayaa la rabaa inuu magaalada Baydhabo uu ka furmo shirka labaad ee golaha wadatashiga maamul goboleedyada Soomaaliya. Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, Baydhabo. Iminkana aan eegno magaalada Jowhar, wariyahayaga Xamdi Abuukar Xasan oo ku sugan magaalada Jowhar ayaa warbixin waxay inooga diyaarisay xaalada ay ku sugan yihiin dadka deegaansanaya kaamamka ku yaalla magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle xilli deegaanu ay qayb ka tahay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Dadka ku nool saameyn uu ku yeeshay fatahaad uu geystay wabiga Shabelle. Wada daymo samayn gaarida
xooga waa murugo iimaan wareer midaan oo kale muqaalada aad deehanaysaan waa mudulalamood ka samaysan karaatiin iyo od la isu geeyay waxaana ay hooy u tahay dad sheegay xaquuqdooda oo ku barakacsan jawhar hooyooyin barakacayaal ah oo ka soo barakacay dhibaatooyin la xiriira dagaal beeleed ayaa wajahaya xilligan barakac labaad oo sabab u ah fatahaadda wabiga shabeelle iyo gaajo wehel u ah waa gobol soomaaliyeed oo gobolka oo shabeelaha dhex joogo oo meeha iskaaga dhibaateysan oo haddaana ramalaan oo soo socdo walaalahayna oo waxa ay walaac ka qabaan inay waayaan afurka inta bisha barakeysan ee ramadaan lagu gudu jiro waxaana ay ka codsadeen ummadda ilaahay wax u dhiibay inay ku kaalmeeyaan wixii ay awoodaan joogaan degmada iyante gobolka bo inay wax inoo qabtaa aan u baahanahay walaalahayna walaalahayna soomaaliyeed midda kaleenta waxaan u baahanahay walaalahayna oo dibadda jira dalka iyo dibadda inta joogta inay walaalahayna noo soo waxeeyaan ramadaalkan oo wax noo soo dhiibaan oo unukan iskaaga anfurna walaalahayna aan idinka doonaynaa oo qor iyo hoosba noogu da-ay oon dhibaateysanni oo wax noo yimaadoo maxaa idiin soo gaara xataa oo na dhihin walaalahayna oo soo meehan joogo oo wilba noo soo galan oo haddaagne bacna oon haysanin oo roobkii korkaayna ku da-ooyo maanta ramadaan bisha ramadaan aana soo hayso waxna ma haysano wax ku soogno oo kugu xeesano ma haysano hoy la-aana waa haysaa roobkii maanta aad baan saameeyey meeloon ka shaqaysanana ma laha caruurtii saana iskuul daba joogna waxaan haysan malbeeri cagaarka markaan aadni waa naala soo bursuwaa naala soo racdeesto haaya waxaan haysanaaba jirinbo caruurtii saanaaga daba jiitaba sada wiilkaa warka u haya naaga bise haddaan birsa oo ramadaan aana soo hayso waxna ma haysano waxaan u baahannahay walaalahayna si degdegsaa wixii ilaahay oo usoo dhiibi inaa inoo soo caabiyaan oo nool soo gurmudo walaalahayna gacantooda waxay soo galaan oo soo gurmudo wax nool siiyaan waxaan ka codsanaynaa walaalahayna kow waxaan oogu darin horta hooy la-aan waxaan ka codsanaynaa hooygii oo habeen iyo maalin biyo nagu socdaan midda kalena magaaladii oo dhan biyo baa ku wada fasahay waxaan haysan iyo midna ma jiraan waxaan ka codsanaynaa walaalahayna inayna soo gaaraan rabbiga subxaana qaadirka wuxuu alle u soo dhiibay aan annagaba iyaka baan fiirinaynay inayn wax noo soo waxyoodaan bisha rabadaan oo qeyrkeeda qabto aan waxaan ku haysana inaan helno ayaan u baahannahay dadka naafada ah ayaa iyagana ka mid noqday barakacayaasha wehelka u noqday gaajadii biyaha faraha badan ee webiga iyo roobabka cabdishiiqo iimaan waa camoole cadilan oo ciyaal iyo caloolba ku xiriirta qudhiisa waxa uu dalbanayaa gargaar in loo fidiyo anigoo ah cabdishiiqo iimaan oo ka tirsan kooxda indhoolayaasha waxaan codsanaynaa hay-adaha adduunka oo gargaarka deg dega oo bixiya inaa daawo raashiin bac ayna siiyaan wax walba oon u baahannahay masaakiin ayaan nahay meeshaanaan joognaa kuwa aan waxba haysan waxa ay imtixaan u yihiin kuwa wax haysta eebba ayaanina farayaa inaan isu caabino midkeen midka kale ee muwaadiniinta dalkoo maakada murugada hayso umaciina cabdidhowl samnews jawhar in ka badan 300 oo qoys oo qayb ka ah qoysaska danta yar ee ku nool degmada hodan ee gobolka banaadir ayaa ururka iskaashiga islaamka waxa ay guddoonsiiyeen deeqo kala duwan oo ay ugu talagaleen in bisha barakeysan ee ramadaan dadkan danta yar ay ku soomaan warkan waxaa inoo diyaariyay wariyahayaga zakariya ibraahim cali saxnuuni qoysas dan yaraha oo ku dhaqan degmada hodan ee gobolka banaadir isla markaana tiradooda gaaraysa 300 qoys ayaa waxaa la guddoonsiiyey deeq cunaha oo ka timid boqor salmaan isla markaana waxaa loo soo wakiishay deeqdaasi ururka iskaashiga islaamka iyo sidoo kale golden gab cunadan qoysaskan la guddoonsiiyey ayaa waxaa isugu jirtay bur bariis sonkor timir iyo sidoo kale saliid xarunta degmada hodan ee gobolka banaadir ee cuna qaybintaasi ka socotay waxaa ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenka degmada hodan ee gobolka banaadir iyo madaxa logistikada ururka iskaashiga islaamka cabdiqani sheekh axmed waxaana qoysaskii cunada loo qaybinayay ay ahaayeen kuwa ku faraxsan deeqdaasi ka timid boqor salmaan islamarkaana waxaay xuseen inay isku maarayn karaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee ramadaan boqorka waa u mahadcelinay boqor salmaan waa u mahadcelinay raashinka
raashinka uu noo soo diray waa helnay bur bariis sankar waxaan u mahadcelinayaa intii waxaan na siisay kheyr ilaahay asiyo muraadkoodana allah uu saalo unu dadka baahanaagnahay oo walaale oo meel iska joogo ilaahay kheyr asiyo kheyrka ilaahay uu soo badiyo unukana anoogu soo daraano ilaahay idinkiisa waa mahadsan yihiin waana u mahadcelinaa kheyraannu ugu mahadcelinaa walaalahay oo noo soo gartay oo wax noo soo gartay oo waxna siyaa u mahadcelinayaa mahadsan yahay abuu salmaan oo daaqdaas noogu deeqay ilaahay waxaan ugu barinay inuu wuxuu rabo oo khayr ilaahay siiya in ilaahay nukuna waa u mahadcelinay boqolkiiba boqol waa ku mahadsan yahay gudoomiye ku-xigeenka degmada hodan ee gobolka banaadir ayaa dhankiisa waxa uu ka mahadceliyey deeqdaha boqor salmaan ka timid waxa uuna xusay inay wax badan ka bedeli doonto deeqdan ay heleen dadka danyarta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee ramadaan bismi illahi raxmaan raxiim alxamdulilah uma salaatu wasalaamu cala rasuulilah bacad ilaaha mahad iska le runtii noo suurageliyey maanta in ma aragtay halkan aa lagu siiyo 300 oo qof oo danyar oo ku nool degmada hodan dadka ugu danyaraay oo ugu baahi badnaay oo runtii ma aragtay way mudnaayaan isleenahay runtii wax weyn ayayna u tahay maanta in xilligan ramadaanku bilaaban rabo la siiyo raashiin marka saas waxaan kaga mahadcelinaynaa hay-adda OIC oo ma aragtay kaalin weyn qaadatay oo dadkan soo gaarsiisay raashinka ayadoo wakiilka ah boqorka dalka Saudi Malik Salman iyo shacabka Saudi oo runtii ma aragtay tabarucaad ayaga ay sameeyeen umada Soomaaliyeed masakiinta waxa lagu soo gaarsiyay waa kaga mahadcelinayna cid walba oo u baahan in ma aragtay dadkeena ay caawiyaan madaxa logistikada ururka iskaashiga islaamka cabdi qani sheekh axmed ayaa waxa uu sheegay in ay sida ay tahay ugu qaybiyeen qoysaskii mudnaa inay deeqdaasi helaan waxaana soo gaarsiinay degmada hodan taasoo loogu qaybiyey dadkii markaas mudnaay ama u baahnaa raashinkaas in loo qaybiyo waana uga mahadcelinaynaa xarunta ama markaska madax salmaan qaybintan ama raashinkan oo soo gaarsiiyey ummada soomaaliyeed oo u tabaaleysan ama u baahneed in la soo gaarsiiyo degmadana way ka mahadcelinaysaa annagana waan gaarsiinay wixii naloo soo dhiibay sida ay ahayd ammaanadii ayaan u gaarsiinay deeqdani qoysaska danyarta ee degmada hodan ee gobolka banaadir maanta loo qaybiyey ayaa ah tii saddexaad oo ay ururka iskaashiga islaamku qaybiyaan qoysaska danyarta ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee muqdisho waxayna horey ugu fuliyeen barnaamijkan cuna qaybinta degmooyinka wadajir ee degmada kaxda waxayna sidoo kale shaaciyeen mas-uuliyiinta ururka OIC in ay sii socon doonto qaybinta deeqda ka timid boqor salmaan seki ibraahim cali somniyo cv muqdisho tartan qur-aanka kariimka ah ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada buu hoodle warkan waxay noo soo diray wariyaha iyaga cali dhagjar والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم madrasada daro quraan oo ka mid ah madrasooyinka lagu barto xifdinta quraanka kariimka barashada culuunta shariicada iyo luqadda carabiga ayaa lagu soo gabagabeeyay tartan quraanka kariimka oo uu shirday ardayda dhigata madrasadaati tartanka quraanka kariimka ayaa tartankii shanaad ee madrasada daro quraan ee buu hoodle ay qabato waxaana ugu horeen halkan ka hadlay maamulaha madrasada daro quraan ee buu hoodle cabdullaahi cali maxamed waxaana uu faahfaahin ka bixiyay muhiimadda tartanka quraanka ay ka lahaayeen waxaanu garanay inaan maamuus iyo xaflad aan u sameyno ardaydii tartanka gashay sanadka guud ahaan ardada musaabaqada mushaarakeysay tiradoodu waxay ahayd 727 arday mustawiyaasha marka lagu tartamayay jamiic mustawiyaad waa lagu tartamayay la qaado inta badan mustawaha 30ka juz 20ka juz 15ka 10ka 5ta mustawaha 3da juz ayaa u dambay min 30ka ilaa 3da alxamdulillaah isbuucii hore horeantii sabtadii ayay musaabaqadu bilaabantay arbacadii ayay noo gabagabowday dawman sulayna nuru jamzuri الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن كان وبعد هذا ال...
للمريد النون والتنوين والمدود. الحمد لله الذي بين لنا الرشد من الغي في السر والإعلان، ومن علينا بالإسلام والإيمان والإحسان، والصلاة والسلام على سيد ولد عدنان محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ذوي الهمة والعرفان. أما بعد، أيها الإخوة، اتقوا الله وأطيعوه، واسمعوا شرف القرآن وجلالته وبشارة ربكم في فضله ومكانته. وحل بنا وكتابك الله، وقال النبي صلى الله عليه وسلم إليه: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. dadaw waxay ku khayr badan ku quraanka bartay dadkana baraya. idan kuwan quraanka dadka baraya waan hagranaynin, khayr baan u rajaynaynaa. waxaan kale u mahadcelinaynaa maamulaha madrasada daarul quraan iyo macallimiinta dadaalka dheer ee ay sameeyeen ee midha dhalka aynu galabta aragno. marka waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana ha barakeeyo ubadkeennana aynu madrasada inoo dhigtana ilaahay kuwii mataqaanaa qur-aanka ku anfaco innagana inagu anfaco allah ka yeelo. intaasaan kusoo koobay qur-aan. aada iyo aadna waad u mahadsantihiin. ubadkana waxaan odhan lahaa hala keensado daar qur-aan. waxaad moodaa aniga laba arday baa i dhigto. intii aan keenay wax badan baan waxa weeye aan ka arkay. marka aada iyo aad baan idiin salaamayaa. dani waxbay inoo soo kordhisay maamulaheeda cabdillaahi iyo macalimiinta la shaqeeya, alla subxaana wa tacaala ha barakeeyo. deegaanka waxbay kusoo kordhiyeen. madaaris way iska badan yihiin, laakiin in badan baan waxba soo kordhin. madrasadani waa madrasad wax soo kordhisay. alla subxaana wa tacaala dadaalkooda ha barakeeyo. annagu runtii aad iyo caruur nooguma jirto, aad iyo aad baanu sucilkaan bixinaa oo nooguma jirto. waxaanuse leenahay haddaan laydma waa keeni doonaa. waxaan leeyahay ardaduna haddadaaleen ardada yaryarkaa iyo dayartaay waxaa la geliyey tacab badan baa la geliyey haddadaaleen. qur-aanka waa kalaamka ilaahay subxaana wa tacaala. sidii shuqumar ka dhawaajinayay xilligii qur-aanka mawsimkiisiina uu soo galay kale. qur-aanku waa ka dayacan yahay, dadkii bartay buu ka dayacan yahay, kuwaan baran buu ka dayacan yahay. waxaynu u baahannahay qur-aanka inaynu kor u qaadno, akhrisanno, nolol maalmeedkeenna ku darsanno. hal xadiis baan baraarujin lahaa oo nebigu salatu llahi wasalaamu calayhi uu leeyahay: ina min annaas ahli ina lilaahi ahlin min annaas. dadka ilaahay waxaa ka mid ah ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay ahli ayuu dadka ku leeyahay. kaasi saxaabadu weydiiyeen: man hum yaa rasuul allah, rasuulka ilaahay waa kuwama? markaasuu nebigu salatu llahi wasalaamu calayhi wuxuu yihi: ahlu llahi wa khaasatu aw khaasati, waa ahliga ilaahay iyo dadka markaa khaaska u ah oo culimmadu ay ku fasireen waa ahlu qur-aanka weeyaan. xadiiskaas ardaygii khudbadda akhriyay ayaa akhriyey. ugudambeyntiina waxaa halkaa jaayisooyin iyo shahaado iyo abaalmarin lagu gudoonsiiyey ardayda ku tartamay 30 jis 20 jis 15 jis iyo weliba jisaska kale ee qur-aanka kariimka ah. madarasadan daar qur-aan ee lagu baranayo xifdinta qur-aanka kariimka ah, barashada culunta shareecada iyo luuqadda carabiga ah, ayaa dadaal xoogan waxay ugu jirtaa inay soo saarto arday badan, kuwaas oo ujeeda laga qalanjabinta ardayda macadka Daarul Qalam ayaa isugu jirta fasalka 8-aad ee dugsiga dhexe iyo fasalka 4-aad ee dugsiga sare ee macadkaasi. maamulaha macadka Daarul Qalam Maxamuud Axmed Cilmi ayaa taariikhda macadka iyo marxaladaha uu soo maray faahfaahinaya. maraxiisha sanadkan baan aad iyo aad ugu fiicanna marba marka ka dambeyso macadka tadawur iyo horumar ayuu sameynayay. inta uu furan yahay macadka waa 2013-kii baa la furay bishii 8-aad. haddana waxa weeye 2018-ka ku jirnaa, waa 5 sano taqriiban iyo wax la jiro ayuu macadka furan yahay. ardaydii ugu horreysay baan hadda takharujeysa oo maaragtay dufcaddii ugu horreysay baa macadka ka baxaysa, wa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. dufcad ku xigtaa jirta insha allah sanadka soo socda markay iyaguna takharujeeyo. macadku wuxuu ka kooban yahay hoose, dhexe, sare. marka hore wuxuu ahaa hoose iyo dhexe keliya, waxaa lagu daray sanadka hore sara lagu daray. alxamdulilahi rabbilcaalamiin. tirada macalimiinta dhigta sanadka waxa weeye macadka waa 11 macalimiin weyn, 11 macalimiin iyo maamul.
intaas kadib waxa isna goobta ka hadlay gudoomiyaha muassasada al-minhaj farciida gobolka nugaal maxamed saciid runtii waxa la oran kara waa goob cilmi ah oo aad u qiimo badan horumar iyo kobacna uu ku socdo oo kor u socota maalinba maalinta ka dambeysa meelahi uu soo marayna waa inoo ka sheekeeyay arintaas marka in halka laga sii wado oo insha allahu tacaala la joogteeyo ayaan soo dhaweynaynaa oo jecelnahay ardaduna waxa weeye waa macadka mirihiisu haddii hagaagaan oo dad waxa weeye nafac leh ay ka soo baxaan oo waxa weeye dhan walba ka dhisan akhlaaqdii ka dhisan cilmigii ka dhisan waxa weeye haddii alla ku horiy ummadda inay waxtaraan ka dhisan arrintaasi macadka waa waxyaalaha horumarkiisa ka qayb qaadanaya sidaas daraaddeed intaanoo gabdho ah oo ilaahay diintiisii barta oo waxa weeye muxajabaada oo aadaabtii akhlaaqaadka ilaalinaya wax weyn waxa weeye ayay inoo siyaadaha khayra ayay inoo keenaysaa laakiin waxaan rabnaa cilmiga iyo khayrka aan barannay inuusan innaga ina ku koobnin inaynu ummadda iyo bulshada gaarsiino magaalada in laga dareemo arrintaasi aad bay muhiim u tahay. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf ayaa halkaasi kasoo jeediyey hadallo dardaarana. Ardada takharujtay oo qalin jabisay ilaahayna waxaan uga baryaynaa cilmigooda iyo camalkoodaba ilaahay inuu barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Intaas kadib waxaan rabaa walaalaha ama gabdhaha waxbartay ama cid walbo diinta barata laba xilbaa saara. Xilka koowaad waxa weeye naftiinna inaad waxaad barateen aad ku dabaqdaan oo dhaqankiina uu ka muuqdo ugu horrayn. Cilmigu wuxuu ku barakoobaa camal, qofku inuu ku dhaqmo. Qofku cilmiga uu bartay hadduusan ku dhaqmin halaag buu ku noqonaya. Marka xijaabkana ayaamahan dambe waa la fudeeyey, waad ka warhaysaan in meeshiisii ee wanaagsanayd oo caalamkoona inuu ku ammaanay intii khayrka qabta in lagu hayo iyaduna waa inoo dardaaran. ugu dambeynna waxaa ardada macadka ka qalan jabisay ay guddoonsiiyeen hadiyado qaaliya macalimiintii wax soo baray. Kowsar Keen TV ga caalamiga Somali News Garowe. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland ayaa wacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kaga qayb galeen kulan lagu soo bandhigay agabka lagu dhisayo dekedda magaalada Garacab. Warkan waxay noo soo diray wariyahayaga Cabdiwali Jaamac Xasan. Kulankan oo maanta lagu soo bandhigay kambiniga qalabka lagu dhisiyo dekedda magaalada Garacab ayaa waxaa kasoo qabiglay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, gudoomiyaha gobolka Mudug xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isimaha maamulka degmooyinka Jirriban iyo weliba Gaalkacyo iyo Marti Sharaf waxaana faahfaahin ka bixiyay hawsha la qabanayo gudoomiyaha wadaagsan Warsame Axmed Shido. Qalabka meesha maraya waa qalab yar oo kooban oo macnihiisu yahay qalabkii dekedda dhisi lahaa qaybtii dufcadii koowaad oo u diyaarin lahayd meesha qalabka waaweyn la dhigayo shaqada biriga ah waddada qala gaadiidkaas sii mari lahaa inay hawsha qabtaan ayaa weeye gaadiidkani. Gaadiidkii cuslaa oo shaqada qaban lahaana ilaahay idankiisa asbuucyada soo socda ayuu waxa weeye waa soo raran yahay ayuu imaanayaa ilaahay idamkiis shaqadaasna waxa weeye u toos u bilaabaya. Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa isaguna soo dhaweeyay dhismaha dekedda magaalada Garacad. Yani waa dekeddii Garacad oo aan wax badan ku taamaynay inaynu ay dekedi aan ka dhigano baa maanta inoo bilaabatay. Yani tilaabadii koowaad baynu baan qaadaynaa maanta. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa yarada oo gacasatada oo isku hawlay meel fiicanna hadda ka maraya waqtigooda iyo dhaqaalahooda labadaba inay gashaan in Garacad dekad noqoto oo wax ka soo baxaan baan u mahadcelinayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaanu leenahay ha laga soo qayb galo haddaanu annagu nahay shacabka reer Puntland meel kasta aan joognaba naf iyo maal waa gelinaynaa maamulada jira oo ama Soomaaliya ha noqoto ama Puntland ha noqotana inay ka qayb qaataan oo arrintan maanta Garacad dekeddeeda laga qayb qaato oo la isugu tago ayaanu ayagana baaqa u soo jeedinaynaa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland Cabdullaahi Xaashi Qoob Diro iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Xaawo Yuusuf Axmed ayaa iyagana halkaasi ka hadlay. Runtii wax in badan laga soo shaqaynayay oo maaragtay lagu tagay kormeerro kala duwan Garacad
أي هوشان مانتي إنو بلا منيسا أي كتيميد آدياد بان أغو مهد علينا إنا إتكستا أو غعانك جيستي آد بان أغو مهد علينا إنا رونتي فرحاد بي نوتهي تلابو ناكسنو لقادة أي نوتهي هوري أيانو نوصو عنينا دولد دلحي سومالي waxa inagala socday oo aanu doonayno inay nagala soo qayb galaan furitaanka iyo dhagax dhiga insha Allah ta'ala ballan adag baanu kalahayn insha Allah way iman doonaan Ameer Muhammad Yusuf Iman Abdulha Muhammad Guray Grand Muhammad Cilmi Shirwa ayaa ayaguna soo dhaweeyay isla markaasna u duceeyay hawsha la bilaabayo ee dekedda magaalada Garacad gudiga hawsha asmaarta gacanta ku haya garacsada gobolka iyo guud ahaan Soomaalida oo dhan waxaan leenahay aad baa maasantiin kani waxaan oranayaa hadalku waa la yiri dhamaan odayaashii tii horeysay ba tiri intaas baan ayidayna anagu waxaan soo dhaweynaynaa hawshaan balaaran oo socota qalabkan hor dhaca oo maanta gaalka ciyaamar iyo garacad u socda waxaan ugu soo baxnay inaan ogeysiino wixii inay riya ahayna wax run noqdeen kadib garacad la dhisayo hadii aan la idmo haatan loo socdo bilow ay tahay qalabkii kala iimaanayo doonimada ahayd waxa la haybiyeeyay buu yiri Cali Hussein abuunki weynaa waxa la haybiyeeyay dawladnimo waa la soo helay hayeeshee sidii loo hantaa hadalka joogaa dadkii garacad maanta waa diyaar Abdulla Jamaa Xasan Cagaarane telefishinka caalamiga ee Somali TV Kalkaayo iminkan aan eegno akhbaraadka dunida nin si qaldan taleefanno badan wacay ayaa lagu ganaaxay lacag gaaraysa $120 million nin u dhashay dalka Mareykanka ayaa lagu ganaaxay lacag gaaraysa $120 million kadib markii ninkan lagu helay $90 million oo taleefan uu u wacay si aan habooneyn isagoo isticmaalaya aalada loo yaqaan Roberts waxana la sheegay in ninkan in dadka uu u wacayay uu u sameeyay suuq geen si looga iibiyo guryo waxana la sheegay in ninkan dad badan oo u wacay uu u sameeyay suuq geen si looga iibsado guryo waxana dad badan la yaab ku noqotay ficilka ninkan uu sameynayo isla markaana uu ka wacayo taleefankiisa gacanta afayeen u hadlay wakaaladda isgaarsiinta ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in lacagtan badan ee lagu ganaaxay ninkan looga golayay sidii loogu hortagi lahaa in dadka kale ay ku dhaqaaqaan ficilan noocan oo kale ah waxana ganaaxan lacageed ku soo rogtay maxkamad ku taala dalka Mareykanka warkii waad kala socoteen Som News TV halka ay u noogayay inta war noocan oo kale aan ku kulmi doono waanigeen Maxamed Shamsuddin oo idinkaga tagaya sidaas inay wadagalo amaana Allah.